عليكم waxaan joognaa magaalada jigjiga hadda xafadka ka baxaynaa magaalada socnaa qora xalada jigjiga hadda walaal taa leh magaalada ma sha Allah magaalo qurux badan dadka wax dhilaan hal ugu soo yaaco jigjiga qof joogto ka yimaadeen wadan kooda amaal gashteen insha Allah nala socdo saaskan aad darmeena ku tukano saajidka saajidka Abu Bakar aldaha wuxuu ku yaala xafada qumaadaha ee jigjiga un baa yaqaana ma sha Allah xusuus saaskaas waxaan joognaa maqaayadda shaaha ninka ee magaalada Jigjiga waa meesha ugu shida shaaha ee magaalada shaaha ka warsaad ma sha Allah smarto ku yartahay calaanka ma badan shaaha magaalada ugu shida miyaa shaaha magaalada ugu shida waa oo qaran ma sha Allah qof ku baahan yahay inta qof fadhiidan waa tusin aad ila maalinkii waxaa fariisata dhowr boqol oo qof baa halkii marba fariisata oo ka cabta ka kacda waa number one shaaha ee magaalada Get the key.
obstii kharkeniyo libitaynu kuyalla kesiya shawine libitaynu kuyalla kesiya shawine inenu walgari tanaka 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 haruga chigay dul kaygay dagah bur shiniliyo qabri dahar tandigiyo dala shada wadagna chigay dul kaygay dagah bur shiniliyo qabri dahar tandigiyo dala shada wadagna dambalka kulledi diganaha xusuusaha waadeeman iyo dahab waadidi iyo guur wanaalal damaystiran waadima shogobannimo dambalka kulledi diganaha xusuusaha waadeeman iyo dahab waadidi iyo guur wanaalal damaystiran waadima shogobannimo bil diran oo tiran gaari dhaaf soo bilan iyo xoola dhaqashaba deegan ku dhaafto ruuxiyo la taati bil diran oo tiran gaari dhaaf soo bilan iyo xoola dhaqashaba deegan ku dhaafto ruuxiyo la taati